maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada sheekh ayaa maanta si jira iday si wada jira u qabtay waxa ay kaga hadleen arrin ku tuli kuteena oo baraha bulshada lagu qoray oo lagu sheegay in qof ka mid ah beeshinka dadka jiifa cisbitaalka degmada sheekh laga helay xanuunka dunida saameeyey ee coronavirus, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen arrin aanay waxba ka jirin oo propaganda. Agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada sheekh Dr. Mustafa Yuusuf Nuur oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciddii wararka propagandada ah baahisay ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan iyo ciddii dambe ku kacda arrintaasoo kale. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada sheekh Ibraahin Axmed oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa arrintaasi ku tilmaamay arrin waxba kama jiraan ah, waxaana uu sidoo kale digniin u diray cid kasta oo falalka noocan oo kale ah ku kacda. cadayno in cusbitaalka degmada sheekh aanu haynin wax kaysa oo coronavirusa ama COVID-19-ka xanuunkan la yidhaaho. Waxa kale oo aanu jecelnahay bulshada inaanu halkan ugu cadayno in bulshadu wararka ku turkuteenka ee aan sal iyo raad toona lahayn ku saabsan in cusbitaalka degmada sheekh laga helay ama uu jiifo qof corona virus qaba inay been tahay. Cusbitaalku sidaynu ognahay iyo cusbitaalada kaleba waxay u adeegaan dad bukaana, qaar jiifa iyo qaar bukaan socdaba, markaa mar walba way imanayaan dadka wax weeye bukaa, balse ma jiro haba yaraatee wax kaysa oo aanu haynaa. Mar labaad, bulshada waxaan ugu celinayaa in ay bulshadu ka digtoonaato wararka ku tirkuteenka oo ay maqlaan wararka iyo xogta ay u soo gudbinayaan mas-uuliyiinta iyo madaxda caafimaadka ee wax weeye degmada iyo gobolka. Adiga agaasimaha cisbitaalka degmadu inaanu halkan kaga hadalno warar ku tirkuteena oo dad waaweyn oo dee ka mid a kumiyadasiga degmadu la sheegayay inay soo dhigeen inuu yahay case coronavirusa, in dhakhtarka sheekh la keenay, dadka qamaameen oo ay qaxeen, waxlaaliyo wax ka jiraa ma jiraan, shaqaalihi uu idiin muuqda, beeshinkii iyo sidii dadku adeegiisii oo kaa uu idiin wada muuqda. Waxaan markaa aad iyo aad iyo aad anigoo ah isduu caafimaadka degmada uga digaya inuu nin kaa maanta geliyey inaan baraha bulshada iyo mid kaletoona aanu xaq u lahayn inuu geliyo warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee degmada. Isbitaalka degmada sheekh aynu joognaa wuxuu adeegaa 30 tuulo oo degmada hoos yimaada iyo qayb ahaan xilliga xagaaga saaxil barkeed. Haddii barbagaanta lagaga furo hooyadii lagaga dhalinayay meesha ee ku umulaysay oo ay guriga isku goodo, mas-uuliyadeeda waxa qaadaya qofka soo gelinaya baraha bulshada qaadaya. Haddana waxaan u gudbinaynaa qof kastoo isku daya edab darro ama war qaldan inuu gudbiyo laamaha ammaanka iyo garsoorka si ay wax uga qabtaan. Waxay sheegeen in cisbitaalka degmada sheekh yahay mid furan oo shaqaynaya, looguna adeegayo muwaadiniinta reer Somaliland. Waa Faisal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada sheekh.